maalmihii dambe waxaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug soo gaarayay ergooyin ka qaybgalayay shirka dib u heshiisiinta ka uu ka furmi doonay magaalada dhuusamareeb. Maanta magaalada dhuusamareeb waxaa soo gaaray ergooyin uu hogaaminayo ugaas mahad ugaas ciise ugaas maxamed oo ka mid ah ugaasida deegaanada maamulka galmudug. Ugaaskii sidoo kale duubabka dhaqanka uu ka qaybgali doonaa shirka dib u heshiisiinta galmudug waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya. Ugaaska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi maalmihii dambe magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa soo gaarayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kaa uu ka qaybgeli doono shirka dib u heshiisiinta uu ka furmi doono magaalada dhuusamareeb. Nidaamka oo federaalka iyo maaragtay inaan ka qayb qaadano waana ku mahadsan yihiin reer cabdiwaaq sida ay noo soo dhaweeyeen, reer dhuusamareeb sida ay noo soo dhaweeyeen, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano beesha xaskula hawiya oo diyaar u ah inay kala qayb qaadato beelaha dega deegaanadan si ay maaragtay farxadda iyo wanaagga ula qaybsadaan, in nabad loogu baaqo ummadda, sidaasna ay uga qayb galaan insha allah. Waxaana rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa insha allah wanaag inay ku dhammaato shirkaas dib u heshiisiinta ah iyo dowlad goboleedka lagu aasaasayo dhulkan insha allah. Waxaana rajaynayaa khayr fara badan hadduu ilaahay idmo. Maxamed Tawan Ciilaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.